labada gacan gacanna waan ku dagaalamayna gacan horumarka dalka ka shaqeynayna shaqo abuuranka shaqeynayna economic development ka shaqeynayna madaxweynaha waa arkayseen madaxweynaha Soomaaliya maalintii xafiiskiisa yimid laba isbuuc saddex isbuuc wuxuu xoog saaray dalka Soomaaliya sidii loo nabadeyn lahaa dagaalkii lagu bilaabay khawaarijta ee dalka in laga sifeeyo oo umadeena nabad iyo deganaansho ay helaan wili wuu socdaa annaga marka qaybtaas qayb kale wakiilka ah in wadanka la secure gareeyo nabad laga dhigo annaga wasaaradeena wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha waxaan wakiil wadanka Soomaaliya ka wasaaradahan ugu nahay in horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga aan ka shaqeyno labada gacan gacanna waan ku dagaalamayna gacan horumarka dalka ka shaqeynayna shaqo abuuranka shaqeynayna economic development ka shaqeynayna dalkeena muuqaalkiisa inuu isbedelaan ka shaqeynayna marka waa annaga shaqadeena waa mandatekeena shirkan waa shirki ugu horeeyay sanad loo socon doona sanad kastaba inuu sidaan oo kale u dhacaan rabnaa annaga marka dalka Soomaaliya ma sugeyna ilaa in laga nabadeeyo ka bacdi in dhaqaalaha bilaawdo ma haddaan bilaabayna waa u diyaar garaynayna waa u diyaar garoobayna hadda nafteeda ganacsata already dalka Soomaaliya jooga oo maalgashada jiro kuwa kalean ku soo dhaweynayna shalay madaxweynaha waxa u yimid ganacsata aad u waaweyn oo dalka Soomaaliya dhaqaale xoog leh inay geliyaan oo danaynayay inay hadda diyaar u ah oo hadda noo joogay oo shalay madaxweynaha la kulmay aad iyo aad ugu faraxsanahay marka inaan fursadda Soomaaliya inay noo furato insha Allah duu ilaahay yiraahdo.